السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي وناكسان ما نطوح عن وضوبة الرتين كينا ما دام رمضان طهي أو باهن هاي إنا قريها أنا وحير قروح السنة سبحان ربا قبل ما شاء الله إنا قريها عنتضع سكر إحواضه ونقبلها سبح يسي قري كرني قال هايين جم جم وقرني قال هايين آن تصو كرا اللي هذا بنانك أيان توقع عرفت يا بناك وعيار تخيل نقشين كله عدك هذا ودهرين يا ما شاء الله وجهنا وحاي مرتها روديار المي هو قرع سيستي حرب أنا قضاء أكري وقري كل حاجات جيو ده إلى صعد ما أنتم حان كده ما شاء الله أحالك إيه هاي الحمد لله إلهي نمعظ إذا إيه مهدى رنبو الله يوسقنا تين رمضان كميل أركتين إيه نرجي ميران ما شاء الله دال مجرب باهي مجرب الحمد لله وان نمعظ يا الحماوة بالنية اللي يجري والله إلهي درت سان أصونا إلهي سان كان يقبله ما شاء الله مركان سأوتي دين قبل فرق يجيان قبل آباي ما شاء الله فرق يجيان ربائنا متقنا كل توتوسيا دو إلهي رهدو fadigan tutusin kula meenaya fadigan kala hagaajina barkimiisi waa sidii carruurtu u soo kacay saakanka carruurtu soo kacay sabti waa iskuul meesa laheen waxa ma qolka wax riskaga noqo waska soona waxaan sirtiska jiif waxaan iska daadawanaa youtube waxaan fiirfirsanaa ka bacdu waxa uu sameeyay guriga dhamay waxa ka dhigeen isku dhex walaaq ciyaartii wixii dhan isku dhex daadiyay cuntay fadiga tir soo qaateen waxaan ku idin wixii dhan kaws ka dhigin ciyaalki ma sha Allah marka wixii yar rabaa ina kala aruuriyo kala hurru gufo hadana iga banaanka igu ciyaarayaan qadina dabka ii saaranta ma sha Allah ya ما شاء الله دنا بنا لهلا عفك سارة أنا بنان كان جوجا صدقيلو أم قشين ما شن قرتو ذا أم قشين كرالي هذا كرالي هذا هو يعرور هاي ستوايا هو هي عرور هاي ستوايا ما أنت هو سبتي بروا أحد أنا قاعد النور ويدك هم كوي نجح رينه مركز توي نجح رينه سبحان ربنا أذيك يرنا أنصوق تونسو أذيك تمرك أيك وصل درس عضان أذيك قبر صاحب ودي أصل سعنا مركا ولا شيء صاحب ودي ولا شيء أصل سعنا ما شاء الله soo marka ayda ilmaha isla ciyaarayaan aniga waxaan diida shan qartooda waxa soo fogaaday marka masha Allah ee had soo jeedin fadhiga hagaajinaya barkimiyan tuutusinaya asaga dhan waa kala hurgufaya waa kala hagaajina waa qurxina insha Allah taala waa sameynaya ka baad il maxay ahayd aan hoolahi kala qabsanaya insha Allah taala hadu ilaahay raahdo marka masha Allah ila socda ya ila socda meshii oo xaymaanay barkiirinka oo carurtu ku ciyaarsiisanaay marka fadhiga uu isgalgalaanay fadhigii gabdho had busbusa wixii dhan korkoraayo waa samar daaqadaha busbusa ka imaanaayo marka buskii wixii inaan daaqadii ka hagaajiyo waayo oo daaqadii ka aruuriyo haddii Ilaahay yiraahdo wixii hurhur gufo kala hagaajiyo somada banaanka aad waxaan rabaa guriga ii haagsi inaan baxo dhuuta afka kale oo kariyo bis haddii Ilaahay yiraahdo oo sheekada ii sahlanaato kama sha Allah hadda soo jeedin fadhiga hurgufidii ku dhameeyay fadhiga sameenaya mara soo qaadanaya waa tirtiraya si fiican u hagaajina oo tirtiraa do Ilaahay ilaahdo brushkeega aan wataa qaybta kala dana fadhiga hurgufaya ku fadhiga waa soo jiida waa hufreeha ma sha Allah galabta markaas hoosha way ii fududaanaysa because waxaan caayaa gurigeyga asagoo aan tagneen oo aan arfeynin oo aan qashinka tuurina banaanka aado ma jecli qofkas dabeecad uu leeyahay ma jecli aniga soo muraayadahan hadda gabdh badan ay weydiyaan darbiga igu dhagan soo gabdh ka dhamaadeen dukaankii laakiin talabadaas sabab la sameeyay way imaaneysa marka insha Allah taala wala soo celinaya maadaama dad badan oo rabada haygas wada dahbeesha ma sha Allah aad u weyn yahay dahayda Afrika waaye waxa laga soo Nairobi laga soo jirlay ku wada qurux badan soo laba mitir iyo bar aad u weyn yahay laba dah waba laga dhigi karaa dikan faliiq laga jiro kala faliiq laga jiro walaal laba dah ka soo baxayaan laakiin waa kal ran jeclaaday oo inaba caadi aheyn ma sha Allah soo marka waxaan rabaa oo kale u bixiyay aan saddex isbuuc ka hor meen saddex isbuuc ka hor aan soo gatay way iga halaabay ugu dhamaaday waqtigiisa la gaaray markina u bax dhalada ka bixiyo dhalada ka bedelo wax yar oo design ku soo kordhinaya mar ah wax yar oo design ku soo kordhina insha Allah taala Ilaahay raaxdo wax yar oo design ku soo kordhinaya wax yar oo qurxina ku soo sameynaya sorry meshan banu wax lagu baraya fardayaal hada buuq maqleysiin iyo carruurtiidii waxa fiirfiirsanay joogo ciyaala farda lagu baraya marka markasta guriga qasamay inaad asagana wada bedeshid soo muhiimadu waxay tahay inaad wax ka bedesho farantii waxaan tagay sheelarkayga alaabiran ka soo baxsaday masha Allah daaqadii aan tirtirayaa daaqada xataa ilmaha markay fadhiga fadhiyaan oo kala daaqadeen aniga wuxuu ku aadantaa wadada markaas wax sameynayaan faroodi ku taataabtaan daaqadane markasta maraamariya daaqada waa tirtiraa waa nadiifiya waa hagaajiya guriga dhan marka hagaajinayo meel subka ma hagaajiyo kulligiisa wada hagaajiya wada sameeya masha Allah abaa daawanaysa abaa waxaan ka codsanayaa inaad subscribe iyo share video-ga dhameysatid share iyo commenti qurux badan ayaan ka sugayaa insha Allah taala qof kasta oo soo booqdo subscribe ha ii saaro aad ayaa iga mahadcelinaya masha Allah meel fiican aan marayaa
مركا أدي أدي أمها تسنتي فيه thank you ما شاء الله منو أبا يعكده مركا ما شاء الله هذا المتقانة سوري ويلفي قال هل هاي فرده وقلا يعني كفرد تعال إنه فولو ربع صغنا يا إدان الرويجين ويقيلون ويا ما شاء الله داهي قيبتي سكنا عدن السوب بحيي ميسك تي فيغا واتو تو سينايا واسكو أدنا ميس ميسك في حكو حكوها زيسو ميل أو هودا ميل أو هودا ميل هودا كو أدن مركا ما شاء الله ميس هودا مركي كو أدن تهي أو هودا صوب بحيسو fintak meke garwaan xira qabo soo gala maano marka ayadii maanta hawada u furaa suufar iyo qabo noogu noqdo qas kulaylkii la gaaray ogaa kulaylkii hada noo bilaa wax u maleen waxa baraf dambe oo si ilaahay nagu soo celi doonin bacdaas soo qaadsa u jeedi waxa ku riday u bixii sumaj dhalada u bixii kaba dhalada way soo shiirtay biyaanka soo bedelay waa dhaqa dhalada waa nadiifin shelarkan geeyna marka mashallah dhalada u bixii aan u bixii kasoo bixiye waa iska bedelay diseen kas alaab shumacay dhalooyinka kala soo bixa dhaladan cabaar aan si doona insha Allah taala haddii ilaahay yiraahdo cabaar ha ii nasato sheelarka ayaan gelinayaa waa kala bedelaya waxa dhan soo waxaaga hore isku bedeli kartaa wax yar ku soo kordhi kartaa maalinba meel la guriga bedeli kartaa soo fiidiyowashid waxaan ugu talagalay subaxdii inaan soo gudo fiidiyow motivation aan gabdhaha ku dhiirigelinayo guriga sida u dhisan ramadaan bil ramadaan ay tahay bishii la is qurxi jiray la is carfi jiray la is wanaaji jiray la cibaado si jiray ay tahay cuntada wanaagsan la karsan jiray bishii mataqaana luubaanta iyo cuudka ay tahay marka maasha Allah waxaan rabaa inaan bisha ramadaan haddii ilaahay ila qasbulkii ay qeylinaysay inaan bisha ramadaan hooy waa imaana aamus ina insha Allah taala bishar ramadaan hadu ilaahay yiraahdo aan gabdhaha tuso subaxdii waxaan isoo galnaa rutiinkayga subaxdii maxaan subaxii qabtaa san guriga kala hagaajisan guriga u sameeyay qalabtii waxaan isoo galnaa cuntooyin nafaqo leh insha Allah taala oo wax ka faa'iideysiin hadu ilaahay yiraahdo oo calooshiina u fiican oo madqana jirka u fiican walaalaha cabitaanka isoo galiyay gabdha sameesta ma sha Allah aad iyo aad u fiicnaa cabitaankaas maanta baahi dhama dareemayo ma sheekayhe inta aan ku suxurta ku seexda ma suxuran waa afuray laakiin asaga waxaan ka cabay hal koob ka seexanay wallahi inaysan baahi dhan iheen energy-ga aan haysto waayaabaysa ma sha Allah skin-kaaga noo ka sheekeynaysa cabitaanka sariyatada shori miraha shali ma inii sheeg meesha kale kutii miraha waxa kale kutii dukaamada cuntada gado is very waa laga helaa ana because gabar haysta arkay oo sheeg soo gadatay wadamo kasta laga helaa mirahaas mirahaas qaata sawirka qaata soo dhaweeya igeeya ma sha Allah taa ujeedin barkimahan yaa saarsaaraneena barkimahan soo qabtay barkimahan saarsaaraya insha Allah taala barkimiya ku qurxinaya hon saaraya marka waa ka saahay barkimiya saddex barkin oo cad inaan markii hore ka dhigay ku fikiray haddii ma sha Allah barkimaha saaray barkimaha taa ka bedel shahar isleeyahay soo barkimaha saarsaaranaya insha Allah ka barkimaha saarashada ku dhameeyay ka bacdi aan guriga ku fureyna kadib aan hagaajinaya insha Allah taala duu ilaahay riyaado dowa taqaan video banaan cod lagu saaray waxa laga yaabaa inuu shanqar badan yeesho marka raali ahaada kulli codkayga xuuga u dheereeyno yaa aniga inuu shanqar la'aan noqdo awgiis laakiin meesha cilmiyiga joogana geesta kale hayway anaga maro taas waa markii wax markii hore saasan ku fikirin aan ka dhigo oo labada beeshkaas agrigo keen insha Allah taala weeyla qurxana weesay soo ka bedelayo kaas weeyla qurxana weesay waxa indhaha markan ka fiiriyay aqaana weeyla qurxana weesay hadana waa kana u soo kala bedelay markaan aad u qurux noqdeen ma sha Allah barkimaha waxaan meeshan kasoo gadan committee-ga ku soo qoraa soo waxa arkay dad anoo committee ku soo qoray soo weydiinay dadkan waxa arkay inaysan wax fiirinin waxta ka day meeshii qarsanay ku soo qoray jiray dadka dhif arki jiray meesha committee-ga caadiga dadku igu soo qoraan ku qoraa biina ku qabtaa shay kasta cabirkiisii meeshan kasoo gaday ma sha Allah markaan waa dhameysana fadhigeenii seero qurux badan oo barkimihii noogu saarmeen barkimaha way dhibadeen ka qalloocmaan ma qurxanaadaan marka barkimaha markii hore toos inkoon dhexda ka jeeyay markii hore toosiin ka bacdi jabiya ruufalka marinaya sadoo waxaan kor laabay shaayadeedii ama carbidkay carbidkan gabdha badan oo ingiriiska joogan way weydii ani ma aqaan laakiin norwejiga uu taba lagu dhahaa iswiidishkana sidoo kale uu taba lagu dhahaa u maleeynaa laakiin ruqadaha kale ingiriiska muqaddas national waxa lagu dhahaa ma aqaan email ingiriiska yaalaba marka maasha Allah uu farkii aska mariyay markaan sheelarkii aad gabdha cabaaran video ka maqnaa sheelarkayga hooseen tagay waxaan kasoo qaadanayay dhalooyinka ubaxa iska faalo dhana waxaan haystaa alaabaha aan saarto alwaaxan ku dhigsaday alaabahayga saa saarta marka maasha Allah dhaladii horaan dhaqay waa sii qaaday kuwaana soo qaatay marka tii kuwaana ugu tagay oo baan xasuusnaan bani meeshii ugu jiraan marka wax madow baa raadsanayay because aan u sameeyaa waxay tahay wax dhan waa beesh iyo waxaan isgaliye gareey iyo cadaan marka waa kalaro white eh wax ay marka waxaan u baahan hal kalaro madow oo smoke u yeelo ama dhadhan u yeelo kalaradu dhadhan si cusbada cuntada ugu yeesho aa kalaraduna dhadhan isugu yeelan marka kalarka madow markasta waxa la damiye isaga wuxuu damiyaa maana wax ma ifiyo
marka ma sha Allah laba dhalooda ka heshen huum kan kasoo gatay waan ku soo qorayaa hoosta insha Allah taala u baxas insha Allah sheelkay markaan tagay laba faasa kasoo helay oo madmadow meeshaan dhigtay soo kalarkaas araba buugeyga diyorka soo qaatay waa dul saartay ma sha Allah markasta waxa suuska maridu ugu soo dhaweeyna u tusaa waxa laa inta soo gabdhaha walaalaha wax ka faa'iideen weena liiga faa'iideen dad badan way soo mahad celiyaan gabdh badan waxa jira walaalanta taleefankayga soo qortaan whatsappkayga la soo hadlo oo igu dhaho aad u mahadsan tahay booska waalidkeena nuugu jirtaa indhaha noo furtay aan buun ku faraxsanahay inuu qof Soomaali wax iga faa'iido aniga wadada wax ka faa'iida jiro ma dhahay qof wax kasta taqaana aha maneva ma jirto qof wax kasta taqaana ma jirto dad had mes aan joogna waa leesaxaa December oo kala shara gabdhaha wax igu tan iga maqnaad xamdi abaay saliida culays kugu tay dhalama shibta dhalas dilidu bi italo alaba wala waa mahasantaan ku dhaawaaba garowsa waa in suwaab iska ilo waa ku shubta sare aad igu fududeed ma sha Allah kabana umad celin xalaga video ina daawad abay thank you macaanto video gay xalakaaga ma soo mahad celin hadalka ila tagay laakin hadan ku xasto ku soo mahad celiye qofka walaalka wax ka faa'iido mahad celi sida adiga lagu ugu mahad celiyo wanaagaaga loo sheego marka ma sha Allah gabdho sa u jeedo ubaxas cad ayaan gashaday ubaxas cad ayaan gashaday ma sha Allah ubaxad ubax baxa maaha waa ubax qallalan ما شاء الله مركو بحس عدن قشدي يروح نصور شو تلوبان نصور شدي ما شاء الله لوبان تيجي أي إيش ذن أو يعرف يسقري قاس كعرفين أيا قذن الجوني وكرسنا يسع عيالك هنا بناك أي إيه مقيين إن شاء الله تلعيالك كي أجي ما ذي عشان قرتو ذا كرال هذا كامل كفك كرال هذا إن شاء الله تعالى وحرجينا عدك يجنو سفي عكوس وبعد بس مير بنانا نشوجا أو هايوي أو عدك دم سقربي الماء رواد خامك بناك ويست هذا هاد الجوري تكنا وحسنا فيديو هذا كلا يكلاس كاسو هذا يدرس ومرك أسهر مري soo qof kasto i daawado waxaan ka codsanayaa subscribe like iyo share shay kasta meesha aan ka soo gatay ee dukaanka magaciisana committee ka fiiri inta aan soo weydiilay oo aan ku arki weelaa dhowti adigana dhibaato leed committee ku soo qoraya biin aan ku qabanayaa fast tag ka dhiga meesha ku jira iyo cabirkiisa wax kasta ma sha Allah waa inii hol fududeeyay hadaan igana halay soo dhaweeyo halay hol fududeeyo aad iyo aad ay u mahadsantiin gabdhaha committee qorxan ii soo qoro markasta aad iyo aad ay iga mahad celinayaa ma sha Allah gurigeyga waxa aaminsan aanu weelo qurux badan yahay maanta u sameystay dhalooyinka madmadowna aad iyo aad ay igu qurux badnaadeen ku soo baxeen ma sha Allah dadaw wax iga faa'iido ama wax iga heshay abaayo committee igu soo qor ee wax aad jeclashahay ma sha Allah waxa kale committee igu soo qortaa wixii ma taqaana u baahanta inaan ka caawiyo dadka markasta telefoonkayga i weydiiyo inaan ma taqaana soo siiyo snapchat kaan ku soo qoraa committee waxa ku soo qori doonaa snapchat kaan instagram kayga marka ma sha Allah ciidii soo dhawaan sidii rigirino ciidda aan isku dayno inaan ka shaqeyno gabdhaha inaan guriga ka caawiyo ciidaan raba hadaa u baahan jiro kale committee uu soo qoray ciid challenge inaan qabano oo ma taqaana gabadhii gurigeeda waa uu yahay in kale ma sha Allah aan sameeyo marka إن شاء الله تعالى دقيقة أو إماذي قديدي إذا حال مركا أفري قبل وعفر كمركا حال عن عني بحس كل أروي وأسك السياح ده حما ترتر ترين بو ما شاء الله هذا أسوق عاي هذا كل هجا جينا يا أنا سك ترتر يا أنا سك سمينا يا إن شاء الله تعالى هدو إله يري هدو صاد سأو تدين بقديدي عن دول إماذي قديدي أسك هجا جينا عيال كرم حاربا إنا وضع وفيديو شيء قيمت ما كأك دونتين من عيال كبرناك وضع مرك شيء كذا مسه لنا ما ندي بيرا يمكن إله وأنا واحد كه هنوصقرو نروشنا على هنوفد ضيعه qof kasto i daawana wax kaasan abaa imka meeshii soo gasho i daawatid waxba ka ma dhibeys anigana wax weyn ii gashaa wax weyn aan ii tarta adigana wax waxba ka ma dhibeyso ajri ku tahay aan is dhiri gelin aan is caawin walaal markaan daawada naagaha cadaanka guriyaha sameeyay wallahi inaan beenishay inta milyan oo daawada inta kumiti loo soo qoray si loo dhiri gelinay waa qiirada soomaalnimadeeda waan jecelana soomaali ahna waa wax aad iyo aad wanaagsan waana wax fiican ma sha Allah laakiin isma dhiri gelino ismana caawino horna isku ma qaadno korna isku ma qaadno wax ma ka dhibeyso inaad gabar walaasha subscribe siisid weligeel inta youtube ku jira markasta oo arko qof kasta subscribe baan way sii jiray isku soo duub abaayada daawaneyso abaa waxaan ka codsanayaa inaad gabar kasta walaasha oo soomaali ani kaliya ma gabar kasta youtuberada oo soomaali inaad dhiri gelisid inaad subscribe siisid inaad matqana anaga is dhiri gel adigana bari markaa u soo baahato soomaalida si dhirana lagu dhaweeyo qof aan weligeel aadan caawin ah wuxuu ku caawi doona qalbigaaga wanaagsan bas qofku qof ka caawiyo asagana ilaahay ayaa caawiyo qof kasta ilaahay wuu u baahan yahay qof kasta bari caawimaad u baahanaya إن شاء الله تعالى وين كاسة ديوان صومنا هاي إلى داود المركب فيديو يا شاء قبل وحيدان حمدي أبايو فيديو جا موسيقى وليد خاصة كده haddan ka daayo gabdho waxaan qoray dad ka tirsan aniga xallo hadii kale meeshii sawaxan kii hawadeed soo dhigaleysa markii ay noqoto inaan kaamirada gacanta ku haayo ama aan taqaana aan codkayga caadiga ah isoo gudbiyana way isoo tagali weysay waxaan gaagaab ayay noqdeen oo video shidi ma laga bogo jirin soo markaa isoo tagali weysay hadda waa dhameystay ma sha Allah
briska sarba waxaan sameeyaa bish markay gabaaw si taani galabaatak bishan adiga gurga soo adeegana labaatak wax ka dhima galaatak bishan kale gaar cunto si dhana ma rabto weelasha cuntada keen oo ku gudiyaa bishan inta adiga u baahanahay inta kilo pasta u baahanahay inta kilo bris u baahanahay saliid u baahanahay sokor u baahanahay bur u baahanahay dharka ee oo mam u baahanahay carfisa mu baa sheelarka cuntada xataa taga waa xisaabiya waa fiiriya marka maanta saasan sameeynaa saaka iyadana briska had inta iyalo masha Allah bishan bris u baahanahay inaan soo gato inkastoo ramadaanka ana bris cunaynin aniga iyo odaygayga oo ilmaha aan siinay walaga waxaan galab karsano laakiin aan markasta cunno ma rabno marka maasha Allah adeega has ka doonanin aadin dukaanka adeega has ka soo gadanin iska fiiri waxa gurigaaga yaal maxaa ku yaala waxa laga yaabaa shay u baahneed aad u baahneen inaad ka soo tagtid mid guri ku yaala aad soo gadid markasta control intaada dukaanka adeegaagana waqti ku lahaado horta adeega garansi iskaga samee ama adeega xad iskaga samee wiigi hal mar soo adeego bisha adeega weyn soo dhigo wiig kastana hal mar oo kamid adeega yar soo gado soo wax badan ku dhaqaalo maasha Allah maanta kiridooyinka xataa waa gadisanaya waa fiirinaya inaad kiridooyin u baahanahay kiritas intaas waxa ka samaysanta aad u fiican tahay taas kale dhalooyinkoodii xoogaa sii gabawsanaha arkay maasha Allah waa ku shubayaa marka kiridooyin ku shubayaa soo kasta kiridooyinkeena ku shubanay dhalooyinkeena maasha Allah kadibna kiridooyin waxa bishan laba bil saddex bil ma u baahnay wax kiriida ah soo waxaan u baahnaana waa soo qortay warqadan ku wataa hadda dukaankan tagaa waa adeegana adeeg yar aan gadanaya insha Allah taala birri hadii ilaahay wax kala dhicin odigeyga imaanayo kas corona testiga laga qaaday jimcadii maanta inuu jawaab helay ahad muusan helinin soo biri jawaab helaya biri odagay way maana gabdha waxay soo qoreyarka xamdu abaawadi kaliga afura odagaagi aawe odagaygi karantiin ugu jira safar uu aaday wadanka banaankiisa u baxay markuu soo noqdana hotel ayaa lagu karantiinay waxa lagu yiri hotel sina ku jirtid waaye test waxa laga qaaday corona kadibna waa la fiiriyay maasha Allah sagab u jeediin bil miigan qada u karsanaya baasa sarbayna u karsado caloosh u buuxi ka bacda aan wado ka bacda hotel la geeyay magaalada Shashburg la yiraahdo qofkii degan intiga fiirsana kuligu dareemi doona aa la geeyay 10 bari ku jiray waxa la geeyay jimcadii hore marka jimcadii shalay aanu kasoo baxo shalaaba corona test kale laga qaado lagu fiiriyay in waxaanu qaba in kale marka maasha Allah wax hadda ilaa wax laga helin kulli ina laga helna rajayn hadii laga helana waa lagu sii dari doona marka biri wuu iimaanaa insha Allah taala maadaama si biri uu ku iimaanaa soo dukaamkan iga xireen biri odagay iimaa doona guri dib ugu soo noqo doono waxa rabaa in hadda adeegaydi yararay oo mid qana u baahnaayo dhadhan aan gato insha Allah taala de waa idinkaas haddu ilaahay yiraahdo hadda waxaan sameynayaa waxaan xiraya boorsadii banaanka u qaada lahaa daangadii aan baaquligeed ku shubtay shakiskaas waxyaalaha guriga ii yaalyaalay jibiska caruurta cabitaan adventure kasoo bixi rabo waxaasoo dhan insha Allah taala duulana nacaas barks ugu shubto isku dhex dardaray loos ama meel gooni ugu xiray waxaasoo dhan waxaan rabaa meel banaano barxad inta la tago oo san liyar fitsado oo ku fariisto in caruurta banooni u qaadanaa ay igu ciyaaraan haduu ilaahay yiraahdo oo igu soo nafisaan anigana aan meeshaas qabowga iska soo fadhiyo insha Allah taala saasaan rabaa gabadha yareed diriskayga hadda waa wataa waa soo watay wacdaa janibka dhan isku fiicneen maasha Allah ilabeedu cunug iyo abaaye kalaas la kulanay gabadheeda yarta aanahay marka afar xabo cabitaan aan qaadanay afar cunug aanahay maasha Allah daan gaduudiya u dubay inta aan guriga ka wadin ka horna maxaan sameeyay cuntaan siiyay caloosha u buuxiyay cabitaan u shiiday cunta isku dhiilistirnaa siista caruurteeda intaana waa matqana faajo faajoodkoodii iyo galabtoodii maasha Allah macalaa yogurtoodu waxay dhan geedka cafaayad aan ilmiya cafaayad ma xirtaan lakin waa u baahanaa waa ilmo banaan ku siinaa maahan farahan uga tirtirana wajiga uga tirtirana sanka uga tirtirana maasha Allah salaad duhurka la gara jaaba waxay noqotay kowdii bar duhurnimo ama toddoba saac bar duhurnimo marka duu ilaahay yiraahdo salaadii duhurkan dukanaayo boorsada iyo diyaarsan caruurteeda kabowdii gashanayaan kadib anigana dhar yaroo iska fulaan iska xiranayaa insha Allah tacaala iska qabow qorax fiican aanu jirto maasha Allah lagamaba sheekay karo qoraxda maanta noo jirto markaan iyo caruurtii banaanka oskood bixsanaya banaanka iska aada caruurteedaan ku dhawaa saaxiibadeeda khaaska ee bodikaaradeeda maasha Allah waa kasaj qadadeena saasaa ka dhiga gabdho shalaa ma qadada gabdho badan uga faa'iideeyay maasha Allah dad badanaa ka hela si simbala u samee oo fudud marka maasha Allah markasta waxaan ka fakaraa ani dabaqada dhexe hoose iyo tokore dabaqada dhexe si gabar kasta oo Afrika joogta ama meelka joogta ayda wana mataqaan dib galgalin ay gurigeeda u sharaxi kartaan badanaa ka fakaraa insha Allah tacaala duu ilaahay yiraahdo maasha Allah waa sameeyay haddeertaana waxaan sameyn rabaa haduu ilaahay yiraahdo haddana wakana haddana qadadeedina saana ka dhiga quruxso kuma soo bixin haddaa ka heysan waxuu sameeyay abaani waa ii dhiirigelin komitiga iigu soo qor insha Allah tacaala haduu ilaahay yiraahdo haddeertaana waa markaan guriga ayaan ka bixi rabaa albaabkii inaan basii xiraan barabaaba waa taaganahay maasha Allah waa baxay albaabkan tageyna ciyaalkaygii maasha Allah basaa soo qaadanay baskii kusoo deganay banaankii wuxuu u soo bixbixiyaa u dhidhigay maasha Allah banaankaasi ku ciyaarayaan haduu ilaahay yiraahdo anii ciyaalkayga nahay cabitaanadoodu wuxuu hooyo mahadsanta ubaxu ii keenay hayo hooyo aad oo mahadsantahay maasha Allah banaankaaga waxa la soo guraa lay keenay maasha Allah
بكنا بنان كاني بنوني قاسي عيار عيان عيار وحاب الله كلنا ورسمي سكول كيسا دكتور ساحي بدي سي مركا بنان كيسو كل عيار بنان كيسو كل عيار يا هدرتان إن شاء الله تعالى دوا كسو دم هذا ماشي بنان كي وحرب فردي اللي هدرن نجي عيار كمشروع كم هذا ماذا فردي هنسو بوقنينا وصوصل سلاحينا إن شاء الله تعالى فردي هنسو بوقنينا ما شاء الله كتبنا guriga yadeena waa mistaqisnaad waxa 12 kiyo rubi dhiman waaye asraab leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad iyo aad iga mahadcelinayaa